Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Washington ee qaaradda Mareykanka ayaa la kulmay agaasimaha fulinta hay'adda lacagta adduunka Kristalina Georgieva. Wasiirka oo u waramaya warbaahinta ayaa sheegay in kulankaasi uu la yeeshay agaasimaha guud ee hay'adda lacagta adduunka Kristalina Georgieva uu ahaa mid muhiim ah. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa yiri, "Waxaan ugu mahadcelinayaa hoggaaminteeda wanaagsan iyo dadaalkii ay hay'adda lacagta adduunka ka soo qaadatay dib u habaynta maaliyaddeena iyo hanaanka dayn-cafinta Soomaaliya." Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in dhammaan caalamka iyo IMF aan u xaqiijino in dowladda Soomaaliyeed ay ka go'an tahay tallaabo kasta oo lagu horumarinayo dhaqaalaha Soomaaliya iyo isbeddelka maaliyadda. Maxamed Cali Cabdulqaadir, Muqbaahiyaha Galmudug.